السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان ولا لها مسلمين تاه شرفت أبدا سرد وادا إن عشر كينا عشرة دي هوري وكير الدوية وحكو سابسن يهي سيدا الله سمي شهادة دبلوما وحان في لايا أردادي إلى ساعتي إن عشرة نوعا وكرا إن سو أركين أما با إنا نهد كهر أن سرد عشرة نوعا يعني سيدا الله سمي شهادة دبلوما لكن شهادة هاد أن سمينينا كوي هوري وكير الدوينت صوبتو aad bay u fududda daqiiqooyinka ama saacadaha aan sameyn doona ama inta aan ku sameynayna waan soo yar koobi doonaa insha Allah ta'ala waa 15 minutes ama 14 and half sam fila insha Allah ta'ala in hadaba waxaan idinka codsanaya inaad video like saartaan si uu u gaaro kumanaan Soomaali ah ay uga faa'iideystaan casharkan qiimaha iyo qayaha badan waxaan rajaynayaa in laga faa'iido doono insha Allah ta'ala casharkan bilaawayna marka بسم الله ان عشر كان وحن كبران دونا هدو ابي علمو ان سيدا الله سميه ان الشهادة دبلوما مركا ان عدي الى السعوتي وحن سو سميني ان دور شهادوين ان مركا تان شهادوين كي ان سو سمين جري حوغاها وكير دوان تهي ان سيدا كلي وكير فضو دهي ان مركا هرا وحن سمينينا مركا ان سيدا عادقا وحن تنجينا حال كان بيج لاي اوت kadibna waxaan sameynaynaa in orientation ka waxaan ka dhigeynaa landscape marka video-ga intuu ka dhamaanayo fadlan tartiib tartiib u daawo si aad u fahamto sida loo sameeyo yaani si aad u sameysid shahaadatan ka qurux badan iyo waliba mid lamida okay in orientation ka marka waxaan ka dhigay in landscape kadibna waxaan tagay halkan in beige color colorka intaan color ma rabi sorry afwan waxaan rabi in inaan dhiraahdo in beige borders waxaan tagayaa page borders kadibna waxaan ka sii tagayaa halkan in artiga okay kadibna waan sii wadayaa waxaan ka dooranayaa oo kale artiga in waxaan rabaa inaan ka doorto in kanan ka dooranayaa kadibna xogaha waxaan ka dhigayaa wadtiga in 20 oo kale 20 oo kale kadib markaan ka dhigo halka colorka waxaan ka dhigayaa in blue oo kale colorkaas kadibna waxaan leeyahay okay okay kadibna marka sidoo kale waxaan tagayaa halkan insert ayaan leeyahay waxaan tagayaa marka shapes shapes waxaan ka sii tagayaa waxaan dooranayaa kan ayaan dooranayaa marka waxa ku qoran right angle ayaa ku qoran right angle ka marka doorto marka halkan aan ku jiidayaa okay markaan ku jiido marka waxaan rabaa inaan sameeyo marka halkan ayaan qabanayaa sun ayaan u wareejinayaa marka sida marka u wareejiyo waxaan ku dhajinayaa halkaas ayaan ku dhajinayaa okay marka ku dhajiyo marka colorkan ka bedelaya marka colorka waxaan ka dhigayaa colorka kaas oo kale okay markaan ka dhigo halkaas aan ku sii dhajinayaa marka waxaan sameynayaa marka hadda si lamid ah isla ayadan soo copy gareynayaa waxaan leeyahay control g control j control j markaan iraahdo control aan qabanayaa control markaan qabto markaan soo jiidayaa drag and drop ku sameynayaa sorry okay waan dooranayaa markaan doorto waxaan leeyahay control j kadibna control aan qabanayaa waan jiidayaa marka okay marka waxaan ka dhigay laba xabo waan soo jiidayaa markaan soo jiido halkan aan keenayaa marka halkan hoose aan keenayaa halkan aan keenayaa okay inta marka keeno marka waxaan sameynayaa waan gadinayaa yaani waan wareejinayaa calaamada cagaarka markaan saa u taabto sana u wareejinaya marka saa marka u wareejiyo halkaas ayaan ku dhajinaya marka okay halkaas ayaan ku dhajinaya okay good marka sidaan sameeyo marka waxaan sameynaya hadda waxaan soo gelinaya loogadi ayaan soo gelinaya hadda marka loogada tusaale mid umban iskaga dhigayna clip artiga adiga haday looga hadii looga leedahay loogadaada umban ku qornaysa aniga halka marka kanan iska soo gelinaya tusaale kaas oo kale ayaan soo gelinaya okay marka kadibna marka waxaan leeyahay markaan doorto sawirka waxaan tagayaa halkaas home aan leeyahay waan dooranayaa okay markaan doorto marka waxaan tagayaa format aan leeyahay kadibna text robin kadibna waxaan leeyahay in front of text si aan u jiido halkaas marka okay halkaan dhigayaa haddana insert aan leeyahay waxaan soo gelinayaa in shape waxaan ka sii dooranayaa wareega sirka ah wareega marka kan waa tusaale oo waxa waaye oo loogada iskuulkaada okay
لو كان سكول كاجا اما اما اكاديميغا اد بخنيسو هكا سانكينيا كدبنا وحنا ليها فورمات كدبنا وحنا ليها برينت فرونت اوكي كدبنا مركا اون سي حغا يرينايا اوكي اوكي جود مركا حدا اديغا هلكان وحد كدغنيسا لوغدا سكول كادا اوكي كدبنا مركا وحنا ليها انسرت وحنا سو غلينايا قرال وحنا ليها مركان وارد ارتن دورنايا مركان دورتو هلكاس وحنا كو قرايا اوكلي مبارك زي مركا حكان واحد كو قريسا ان مغا مخان كو دهدا ان سكولكا مغيسا كان هادو اسكا سامبل كدنا واحد ليه هي ان فرونت اوف تكست وان جي جي دايا حوغها حكان كينا يا مركا ان اوكي سكولكا مغيسا تو قريسا حكان وا ميد اسكا يرو فود وي مركا ان اوكي كدبنا ان اوتلاين كا وحن كدغايا نو اوتلاين هادنا مركو وحن سو جلنايا ان انسرتن ليهي سي لميدا وحن سو جلنايا ان وات ارت وحن كدورنايا ان كاس مركان دورتو وحن كو قريا تصالحا ان سيرتيفيكيت اوف اتشيفمنت ايام كو قريا هلكان waxaan ku qoraya marka certificate of achievement kadibna text wrap inaan tagaya in front of text aan leeyahay waan soo jiidaya marka soo jiido halkaan aan tagaya marka outline ka waxaan doornaya marka tan dhexe kadibna marka sidoo kale spacing kan tagaya waxaan leeyahay loose little bit xogaha marka aan soo jiidaya okay marka videoga intuu ka dhamaanay daawo fadlan saad u sameeyso shaadi qurux badan okay then haddana waxaan soo gelinaya insert aan leeyahay in shape aan tagaya halkaas ayaan ka soo qaadaya halkaan aan ku jiidaya marka waxaan ku qoraya halkan magacaan ku qoraya wa iska tusale wa magaca shakhsiga in shahaadada aad gudoonsiinayso ayaad ku qoraysa okay farta marka xogaha aan weynayo size ka okay aan weynayo marka weynay marka in farta waan bedelaya nooca in halkaan aan tagaya farta magaceeda marka waxaan doornayaa in black far la yiraado ayaan halkan ka raadinayaa black adder okay fartaas aan doornayaa farta waxa la yiraadaa black adder itc marka doorto marka in aan weynayo xogaha wali steel farta good kadibna marka in kan xariiqdaas inaan qariyaan raba xariiqan ku sameeyo waan doornayaa marka aan doorto waxaan tagayaa in format kadibna waxaan leeyahay shape outline ka no outline okay marka waxaan ku sameeynaa drag and drop waan jiidaya dhaxdan geynaya marka colorkana waan ka bedelaya colorka colorka waxaan ka dhigaya oo kale sorry home aan tagaya colorka waxaan tagaya halkaas kadibna waxaan doornaya kaas aan doornaya hadii aad rabto farta waxaad ka dhigi kartaa bold ayaad ka dhigi kartaa magaca good kadibna hadda waxaan soo gelinaya marka insert ayaan leeyahay waxaan soo gelinaya oo kale sidoo kale shapes waan doornaya markaan doorto halkaan soo gelinaya kadibna waxaan ku qoraya halkaan for successfully completing okay kadibna waxaan leeyahay waan doornaya xogaha marka size kan weynaynaya waxaan ka dhigayaa oo kale 20 kaas marka okay so successfully completing kaas marka iska qari hay format ka tag kadibna wax leedahay shape outline ka no dhe kadibna kan iska soo dhubi xogaha sidoo kale soo jiid marka soo jiid marka waxaad ku adinaysaa dhaxdaas ku adi okay good marka hadda wad dareemi kartaa halkan okay xogaha soo jiid dhaxda ku aadi marka kadib hadda waxaan sameynayna marka textiga tag insert dhe shapes ka dooro kadibna waxaan dooraysaa textiga text shape ka halkan waxa ku qoraysa marka diploma in computer application oo kale okay kadibna dooro xogaha home ka tag weynay size ka ilaa adiga waxaad ka dhigtaa oo kale 24
farta bedel farta waxa dooranaysa far lagu magacaabo Edwardian far lagu magacaabo dooro farta waxa lagu magacaabo Edwardian script kadibna bold kadig si weyne xogaha weyne okay good kan marka xogaha dheere marka dheereysid in dooro waxa tagtaa in format tag kadibna waxa jiraada shape outline ka node okay kadibna marka xogaha soo jiid marka in color kan aan bedelayna okay halka ku aade okay good halka marka geysid marka in color ka waxaan ka dhigaysaa oo kale waxaan ka dhigayna color ka home tag okay color ka waxaan ka dhigayna in kaas oo kale okay good sida markaan idaahno marka hadda meel fiican bay noomaray saarintu okay hadda marka sidan markay tahay waxaad sameynaysaa sidoo kale waxaad soo gelinaysaa insert leedahay in shapes ka tag in qoraal kale waxaan ka codsanayaa fadlan hadii aad ka hesho videoga oo ogahay inuu muhiim yahay casharkan inaad like galiso videoga si uu u gaaro dad badan oo adigoo kale oo u baahan casharkan si ay uga faa'iidaystaan oo mahadsantay waa mahadsantiin dhammaantiina okay marka halkan waxaan ku qorayaa date-ka date issue shahaadada la soo saaray oo kale for example date-ka waxaan ka dhigayaa maanta oo kale ama caawa caawa casharka waxaan duubayaa waa habeen isla caawa taariikhdu waa 12-ka bisha saddexaad ama mars 03-2022-ka okay kadib marka dooro marka dooratid home ka tag size-ka waxaad ka dhigaysaa oo kale waxaad ka dhigaysaa 18 kadibna marka sidoo kale formatting tag kadibna outline-ka outline dooro kadibna waxa weeye soo jiid waxaad ku aadisaa halkaas dhexe ku aadi kadibna marka waxaad soo gelinaysaa oo kale waxaad tagtaa insert dhe shapes ka tag waxaad dooranaysaa marka calaamadaas ku qoran line linkaas soo qabso halkaas dhig marka halkaas dhig okay linka marka waxaan ugu talagalay signature-ka aad arki doontaa insert dhe marka waxaan u boobsiinaa wax kale ma waxaan rabaa video-ga in xogaha in yani time-kiisa ama minute-ka uu soconaa inuu xogaha yaraadaan raba okay halkaas dooro adiga marka dhowdi video-ga marka daawanayso xogaha in ku xajciisho ku soo noqnoqo kadib boost ka saaro halka waxaan ku qorayaa marka waxaan ku qorayaa signature of director oo kale okay signature of director okay director good kadibna marka dooro marka dooratid xogaha weynay size-ka waxaad ka dhigtaa oo kale ka soo qad oo kale 16 kadibna waxaan ku yiraahdaa format ka tag kadibna waxaad samaysaa shape outline ka dooro okay no outline dhe kadibna kor u jiid halkaas ku aadi marka hadhowdi halkaas waxaa lagu talagalay signature-ka in la saaro ama okay director signature kiisa good marka waxaa inoo haray in qayb yaro muhiim ah waxaan sameynaa marka hadheer okay masha Allah okay hadda marka waxaa inoo haray qayb kale oo muhiim ah hayno haray qayb kale muhiim ah fadlan video-ga intuu ka dhamaanay daabo casharku waa muhiim okay halkan tag insert dhe insert marka tirahdo shapes ka tag hoos imow waxaad ka dooranaysaa kan ay ku qoran tahay 24 waxa ku qoran on top hal mar 24 point star halkan ku jiid marka halkan ku jiidid waxaad sameynaysaa marka xogaha si weynay a little bit okay halkaas dhig marka dhigta marka waxaad dooranaysaa halkaas shapes ka colorka kaas dooro marka dooratid xogaha sande then haddana sidoo kale waxaad tagtaa insert dhe shapes ka dooro shapes ka marka dooratid waxaad ka sii dooranaysaa duulaha ku roon yahay waxaad ka dooranaysaa halkan waxaad ka raadisaa yes kaas oo ay ku qoran tahay not shed right arrow kaas dooro kadibna jiid marka jiidid xogaha calaamada cagaarka sa soo wareeji okay markay ku soo baxdo calaamadaasi sa wareeji okay soo qabso xogaha yareebal yarey marka yareysid okay good halkan saar marka halkan marka saartid waxaad sameynaysaa isla asaga copy gray control j dha control j okay markaad sidaan aad samayso haddana soo jiid waxaad samaysaa kala wareeji sidoo kale xogaha geeskaas gey sanre okay good soo qabo halkaas saar halkan marka saartid kalarka waxaad ka dhigtaa isla kalarkii kan aa u samaysay oo kale u samey okay kanna sidoo kale isla kalarkii u samey kana u samaysay then waxaad samaynaysaa markaad doorati dooro kadibna waxaa leedahay send to back sidoo kale si lamid ah kaasna dooro waxaad tiraahdaa send to back okay good okay saan soo jiid hadda marka waxaa inoo haray oo kale shapes ka tag marka le insert dhe shapes ka tag waxaad dooranaysaa marka circle ka soo qabo circle ka marka soo qabatid halkan ku jiid halkan marka ku jiidid waxaad dooranaysaa kalarka okay kalarka waxaad dooranaysaa oo kale kaas oo kale dooro ama kan oo kale ama kaas oo kale yes kaas dooro kan xogaa yara qurxoon
اوكي جود جود ما شاء الله ما شاء الله سمركا دورت سمركا هذه جروب الارجنتين اكو سميسو كانوا اكو دورين هاي كنترول قبو كنترول مركا قبتيد ككلنا دورو ككلا دورو ككلا دورو رايت كليك ده سوري ان رايت كليك ده كدبنا جروبين ده جروب سمي كدبنا مركا ان مش دونتيد واد جين جيل كرتا او واحد كو سمين كرتا دراج اند دروب جود هذا مركا وحان سميني ما شاء الله شهاده قروح بضن او كالي ارق عيان سميني فضلا فيديو هذه عاد كهشي لايك صار سيدو كلاسي لميدا ان سبسكرايب جاي جنرالك هذه عاد كوح صبتهاي وحي كومنتي عاد هاي سنهارك كومنتي ايو الباف وحن اغو تلقل عشر كان ان ايه لقا فايدستو مرو بنا وحن صوري جايا ان او دادالا يا عردادا صوماليد يو نمان والاها صوماليد با جعالينا واح برتان ان اي كانال كان اي كهلان كورسوين فريا ان شاء الله تعالى وينو عشر كحيقا ايو شدا ينو بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.